بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. وحن إن شاء الله عاو مشان كسو تيدينا إن محاضرة ديني أهو كوساب صن صبرك وناج أو كل يهاي شرع عض إسلامك سيدا أدو دوكسونته ولا ليال صبرك إلهي قرانك آية أدو فربضا أيو غهض لي أحاديث الرسول كان والله غهض لي عليه الصلاة والله غهض لي صبر كنا وحوي وزاتكي أم تسعنكي laga soo gaahay oay ku dhaqmi jireen shay kasta oo samaynayna sabarka inaad hor dhigto oo aad sabar u kaalmaysato ayaa loo baahan yahay li'anna la'aantii wax kuu soconaya ama kuu hagaagayahay ma jiraan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado badan uu qur-aanka uga sheekeeyey wanaagga uu sabar ku leeyahay dhibaato kasta oo kugu dhacdana inaad sabar u kaalmaysato ayaa la doonayaa لأن أولاد دي باكار دي والد با روحي آت شعلاد با مصيبة لكل ميان وحو إيا اه إندهي بأيا قوحكا جاريان نفطا دي بعد با دباتكا جاريسا وحاكو لك أدل كل ميسا جاچو إيا دباتو وحاد لكل ميسا جرد لكل ميسا حواليه أيا بابا أهيا باريه إيا وحو ثمارتي با دباتكا sawjadii so baa geeriyoonaysa sawjkii so baa geeriyoonaya musiibo kastooo kugu timaada diintii baa lagugu dhibaataynayaa xitaa xagga mucaamaladii sawjka so iyo sawjada wada dhaqmaya sabar bay u baahan yihiin diintii ba baa lagugu dhibayaa waa lagugu dacaayadaynayaa waa lagu caynayaa xaqii ba baa lagugu ceebaynayaa inaad ku sabarto ayaa arrintaasoo dhan loo baahan yaha le'anna waad garanaysaa ambiyada ilaahay siday u sabri jireen nebiyullaahi ayuub oo kaleeto jirooyin aad u fara badan baa ku dhacay ahalkiisiibaa ba baaba'ay owlaaddiisii ayaa ba baaba'een jire aad u fara badan ayaa la kulmay ayaa la kulantay nebiyullaahi ayuub wou sabray wuxuu ku jiray saabiriinta aad ilaahay u ammaanay buu ku jiray dhibaatooyinka ku dhaca oo dhan buu ku sabri jiray nebi ayuub ilaahay sabarkaas wanaagsan buu ku ammaanay wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii laga sheekaynaayey innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awwaabun waxaannu ku ogaanay nebi ayuub inuu yahay nabi sabar badan addoon asaga oonbaa nicmo u leh waa mid laabasha badan oo ilaahay u soo noqonaya dhibaato ayaa itaabata ayuu yidhi وأيوب نادى ربة أني مَصَّنِيَ الضُّرُّ وأنت أرحم الراحمين. إلى هو لباتا يجارتبو يرى النبي أيوب. أذوقنا وحاط هاي أنت هاريسة تمتك أو غون بدن. إلى هو لبكا إلهه دايو يري. إلى هو مصايفتا يجاقا يري. مركا أو صبري لأن وحاوية صبركو. مي سوحا أهانا يفرش أي أهانا يو ويان. oo qofku markuu sabro ilaahay faraj buu u furaa ilaahay baa u gargaarahaya sabarka ayaa la kaalmaystaa hadday wax kugu dhacaan waa la istirjaacsadaa ilaahuw beddel qayrqaba yga sii ayaa la yidhaahdaa dhibaato kastooo ku gaarta markii aad sabarka u kaalmaysato ilaahay waa kuu gargaarayaa dadka saabiriinta oo sabarka badan ilaahay wuxuu ku amaalmaryaa jannada wuxuu <much> ilaahay ku amaalmariyaa jannada ajirkooda u siiyaa waxa weeye bikayri xisaabin baa jannada la geliyaa nabi marka ayuub waa loo gargaaray nabi kasta oo la dhibaateeyana ilaahay waxa weeye markau sabro nabi kasta waxa weeye saabiriin bii ambiyada ilaahay ahaayeen waa sabri jireen dhibka loo geysto dhibaatooyin fara badan ayay la kulmi jireen waana ku sabri jireen marka annaga sabarkii baan isku dardaarmaynaa لأن الصبر كوا فضل بدن يهي أصحابتي الرسول كالباتو ينبدن بادين تلوغو قيستي إلهي دراد أي الله نبي راعد النبي محمد عليه الصلاة والسلام بين الله نباتي أهل أي علادي دينت دين تا إسلام كي اعتقاد كا صوبان علادي محاد نبي محمد أرى عدين با علادي محاد إلهي أرهم ميدين با لغو عليه علي دراد دي صبر كائن زاد كرد إلهي وحو يرددك كمؤمنين تأهو يا أيها الذين آمنوا استعينوا قوة إلهي الرسول رميو كالميستا بالصبر الصبر كالميستا والصلاة الصلاة دنا إن الله مع الصابرين إلهي وحو لتشرا إلهي وحو أقرقارا إلهي وحو فرج أفرا إلهي وحو بدل خير قبسيا إلهي وحو وحو قرقار إيا النعمة أو مياه في الدنيا والآخرة ضدك الصبر كبدا إلهي هنو قدر ضدك الصبر أو وحي عبا قدر إله أحو الصوستة أو إله بد الخير قبيغ السيير هذا إلهي وأقرقار أيو قرآن كنا ليه آياتك لإلهي إلهي وحو كيري والله يحب الصابرين إلهي ضدك الصبر وشعليهي ضدك الصبر كبدا oo waxa weeye wa mu'miniinta ah oo dhibaato kastoo ku timaada ku sabra ilaahay wuu jecel yahay nebi walba sabar baa la faray mu'miniintana sabarka ayaa la faray ambiyada ilaahay waa la dhibaateeyey masalan nebiyullaahi muusoo kaleeto waad garanaysaan dhibaatooyinka loo geystay ilaahay dartiis ayaa loo dhibay gaalkii fircoon la dhihi jiray baa dhibaatay jiray ilaa wa dalkii oo dhan uu ka qoxo oo waddamo kale ou aado waxa weeye markuuu ninka reer qibdiya uu dilay dhibaatooyin badan baa loo geystay wax kasta oo xumaan hoo dacaayadaha lagu tilmaamay ilaa markii dambe asaga iyo waxa weeye intii la socota ilaahay wuu badbaadiyey fircoon iyo intii la socotana bi biyihiibaa lagu halaagay nabi muuse waa la caayey oo waxaa lagu ceebeeyey xitaa inuu qabo cudurka la yidhaha sheeladay ku ceebeeyeen wax kastoo dacaayadahay ku tilmaameen ilaahay asaga iyo intii rumaydaba waa u gargaaray sidaasoo kaleeto ambiyada dhibaatada loo geystay oo saabiriintaha waxaa ku jiray nebiyullaahi yaxyaa sida neef xoola loo bireeyoo kaleeto ayay gaaladu u bireeyeen waa la dilay waa gowraceen ilaahay dartii ayaa loo dhibaateeyey saa waa ku sabray waxa weeye waa nabi ilaahay ilaahayna waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi ciis oo kale waa la dhibaateeyey ilaa eel in la dilo la doonay markii dambena samaawaadkuu ilaahay uu kor yeelay waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi ibraahim dhibka loo geysta balfiiriya walaalayaal waxa weeye waxaa la gaadhsiiyey dab inta la shido in la yidhaahdo nabi ibraahim dabka ha lagu tuuro markaa dabka waxa weeye aad baa loo shiday muddo ayaa la shidahayey garbaduu baa loo xidhay سيأو صنعناها أيوة وحو أيوة حس كجد لجنن أسرق قرب الضوء بحرن باللقط طوري أرضها يبقى حسبنا الله والنعم الوكيل كلمة حسبنا الله والنعم الوكيل وحو يري النبي عليه سلات والسلام هي الكلمة التي قالها إبراهيم حسين ألقى في النار وكلمة النبي إبراهيم أو يري مركي وحو أي اللقط طوري ضبكة كلمة النبي إبراهيم أو أورناي وحي اهات با اه وحي اهات كلمة داسي وحي اهات با ليري حسبنا الله ونعم الوكيل دبكي قبو بو الهي اغردغي امر بو الهي كساري دبكاس سينا وقبو نغضه قلنا يا نار كوني بردا والسلاما على ابراهيم با ليري دب يهو النبات قليو النبا ابراهيم اهو قبونا اهو وحدي باتانا هقارسين دبكي وحو قبي حرقي قرب الضوب كأغشرنا وحكى لو حبك مقاذ نبي إبراهيم سلاس بو أصبري وحكم ملا سلاس وكالاتو أن بيضا لبات اللوغي سنعي نبي قيان عليه الصلاة والسلام انت لبات اللوغي سوى قران نيسان اندها أي اللوغة عن في نبي قيان صلى الله عليه وسلم قبله سي أي أفرين وحوى يقالدو لبدي ويل أبو لهب أو دالي أيا قبلها الرسول عليه الصلاة والسلام رقي أم كلثوم كلا قابين مركي الرسول كالرسول لقد عليه الصلاة والسلام على وئي على وئي سنيان حتى وحيد قبله سهل فرو وحوال بي كسا مايين وقبي أي أي دهان وكاهم بي دهان فلو نبي محمد وصح الرسول أي دهان عليه الصلاة والسلام وحيد وحكس في قط المامين وحيد سكود ديان إنا يدلان بي سكود ديان وحيد سمايين waxa weeye e nabiga isagoo tukanaya guuro geel bay dusha ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam way ceejiyeen nabiga calayhi salaatu wa salaam waxa weeye fooshiisa ama iligtiisaay jebiyeen dagaalkii uxud markii uu aaday waddanka daa'if waxay ku soo direen dadkii sufahada ahaa ama maangaabta ahaa oo waxmagaradka waxa aan waxba garanaynin ayay ku soo direen dhagax bay la dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhiiggiisow uga da'aayey dhiiggii ka da'aayey ou nabiga jidhkiisa dhan wada qariyo oo markaa lugihiisa nabiga dhiiggii ou gaadho heerkaas bay gaadhsiiyeen wou sabray nabigu calayhi salaatu wasalaam wou iska cafiye nabigu isagoo dhahaya ilaahaeyow allaahumma kfir li qowmii fa innahum laa yaclamuun ilaahu qoomkayga u demi dhaaf waxay garanayaanu ma jidha ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa dadka saabiriinta ah ra'sigoodii weeye waa midka sabarka looga daydo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inaan sabarka annaguna aan badinno oo wax kasta oo waxa weeye mu'minka oo ku yimaada sabarka inaannu kaalmaysanno isku dardaarmaynaa mowduuceennaan caawana sabarka in sha allah oan isku dardaaranno wanaagga oo leeyahay ayaanu ku soo bandhigaynaa in sha allah ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayado badan buu uga hadlay qur-aanka وحو يرى الله سبحانه وتعالى ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بإله يري وان امتحام بو يري وإذن امتحام, امتحام لكل مرينا oo cabsi baad la kulmaysiin oo gaajo ayaad la kulmaysiin xoolihiinna ayaa dhibaata gaahaysaa midrahay naftiinna ayaa dhibaata gaahaysaa maalkiinna iyo fimaarta beeraha ayaa dhibaata idinka gaadhaysaa intaas oo dhibaato ah markay ku dhacdo dadka ku sabro oo wax kastoo ku yimaado yidhaahda ilaahw beddel kayr qaba iga sii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun masalanba cabsi iyo dhibaatau la kulmay markaasuu yidhi ilaahw ii gargaar ilaahuw adigaa waxa weeye mahadu kuu sugnaatay gaajo iyo baahi buu isyidh amaad naftu kaaga baxdaa iyo oon markaasuu yidhi ilaahw waa musiibe ilaahw ii gargaar xoolihiibaa ka baaba'ay maalkiibaa ka gubtay dhibaato ayaa ku dhacday markaasuu yidhi ilaahw beddel kayrqabo iga sii mahalan ba owlaaddiibaa ka dhimatay markaasuu yidhi ilaahuw aakhiro miisaanka aakhiro ilaahw iigu dar ayuu yidhi sidii gabdhihii asxaabtuba yeeli jireen oo waxa weeye asxaabu rasuulillaahi rijaalan wa nisaa anbay ahaayeen wixii ku dhaca aakhiro ayay waxa weeye ajar uga raadsa jireen beddel qayrqabo ilaahu uga sii bay dhihi jireen merihii baarihiibaa kaa hallaabay waxa weeye bahal baa kaa cunay dhibaato ayaa aad la kulantay haddii marka aad ku sabarto ilaahay wuxuu yidhi wabashir isaabiriin dadka sabra oo dhibaatada ku dhacda ku sabra nebi moxamedow u bishaareey janno ugu bishaaray rasuulka ilaahayow calayhi salaatu wasalaam alladiina idaa asaabadhum musiibatun kuwaasoo markay dhibaatadu ku dhacdo qaaluu dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun annagu ilaahay baan u sugnaanay ilaahay baanna u laabanaynaa ilaahuu beddel qayrqaba adigankaa rabnaa adiga ayay awalbanalahaay nafteenna adiga ayaa iska leh owlaaddana adiga ayaa iska leh qof kastana waxaa doontad ku samayn kartaa dadka sidaas dhahan jannow ilaahay ugu bishaareeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu u yimid gabadha la yidhaha umusalama sawjkeedii oo naftu ka baxayo abusalama markaasuu rasuulku u dardaarmay inay sabarto oo markuu geeriyoodo ay tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaahumma axtasibu fii musiibatii wa ajurnii fiihaa ilaahuw adiga ayaan kuu sugnaaday ilaahuw adiga ayaan kuu soo laabanayaa ilaahuw musiibada igu dhacda ajir iga sii ilaahuw beddel khayrqaba iga sii ilaahuw ajir iga sii ilaahuw sabar igu irsaaq sidaas dheh buu yidhi gabadhii markii uu geeriyooday sawjkeedii umusalaama sidii bay tidhaahday nabi muxammed calayhi salaatu wasalaam buu ilaahay ka dhigay sawjkeedii beddel khayrqaba ayuu ilaahay siiyey sawaabkii aakhirona waa u horreeyaa adduunkiina waa lagugu kaalmaynayaa ilaahay marka sabarka kaalmo ka dhigta buu yidhi sabarka waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood buu u kala bacaa sabrun cala almasaa'ib dhibaatooyinka kugu dhaca inaad ku sabartaa loo baahan yahay wa sabrun calaa adaacaad madaacada iyo cibaadada xataa in lagu sabro oo lagu adkaystoaa loo baahan yahay wa sabrun cani almacaasi dunuubta nafta in laga ilaaliyo lianna naftu xumaantay ku faraysaa balwadda ayay kuu soo jiidaysaa khayrka ma ay doonayso inaad ku dahdo ma ay oggola inaad sabarto oo naftaada aad xabbisto oo khayrka aad ku xabisto ayaa loo baahan yahay sabarka saddexdaas qaybood baa looga hadlaa sabarku marka fadligaa faraha badan buu leeyahay waalu dhibaato ayaad la kulmaysaa markii aad dhibaato la kulanto inaad sabartaa loo baahan yahay mahalan jiraad la kulantay jirrada waa lagu sabraa asxaabta waxaa ku jiray saxaabi la yidhaha magiciisa cimraan ibnu xusayn saxaabigaas soddon sano ayuu sariir dushied saarnay oo uu jiranaay oo sariirtiisa uu ka kici waayay dhibaatooyinkaa intaa la-eg oo cudurka ah oo haysta oo soddon sano meelyaalka uu ku ahaay waa ku faraxsanaay raaddi buu ku ahaay sabar ayuu kaalmaysanayay saxaabigaas waxaa la yidhi malaa'igtu way u imaa jireen markaasay gogoshiisa isagoo joogay salaami jireen baa la yidhi heerkaas buu gaahay sabarka ayuu ku gaadhay saxaabiga la yidhaha abuubakarusidiiq isagoo bistiisa hoo jirran ayaa maalin loo yimid markaas baa waxaa lagu yidhi abuubakar usidiiqoo waad jirran tahee maxaad dhakhtar ugu tegi weyda baa layidhi bistaa baa tahay markaasuu yidhi anugu dhakhtar waan u tege buu yidhi markaas Mar bay dhaheen baa la yidhi dhakhtarkii muxuu ku soo yidhi markaasuu yidhi baa la yidhi sayid abuubakarusidiiq wuxuu i soo yidhi dhaktarkii facaalu lima uriid waxaan doonaa anugu samaynayaa markaasay fahmeen baa la yidhi inuu ka hadlayo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa lianna dhakhtarka uu sheegayaba waa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilaahay cudurkan asagaa keena caafimaadkana isagaa keena marka anugu dhakhtar waa u tega buu yidhi dhakhtarkiina wuxuu iigu soo jawaabay anugu waxaan doonaan sameeyaa subax kalay haddana ku soo laabteen baa la yidhi abuubakar usidiiq markaasay dheheen baa la yidhi أبو بكر الصديق إيه أو تردا عنك في ريم حاد كل مويدي مركع سوير دكتور كي نفتي سعذر كان يبويري الطبيب يسقمني دكتور كي نفتي يبويري لأن الدكتور الله إلهي أصقع الطبيب أه أنا عافمات كنا إلهي قدرتي سكت ماذا عافمات كنا قدرت إلهي بكوي ماذا كل سوني ذو وحي جارتي أيجو إن يكفر حصيحين. inay waxa weeye ajirka raadsanayaan heerkaas bay gaaheen waxaa loo baahan yaa marka inaan sabarka waxa weeye kaalmaysanno asxaabta rasuulka miithaallo markii laga soo qaato waxaa ka mid a gabadha layidhahada ummusulaym oo kale masalan ummu sulaym gabadha la yidhaahdo markii uu geeriyooday sawdkeedii anas binumalik hooyadiis so weeyaan waxaa guursaday saxaabiga layidhaha abuudalxatul ansaari abuu dalxa ayaa guursaday abu, abu dalxa waxaa la yidhi waxay u dhashay carruur bay u dhashay maalin maalmaha kawida wiil baa ka jiraday baa la yidhi wiilkii oo bistiisu abuudalxa meel u baxay habeenkiibuu soo laabtay wiilkii intuu maqnay asagu ayuu geeriyooday wiilkii meydkiisiiyo dadan oo guriga dhinac ka yaalla ayuu habeenkii yimid markaas bay waxaa la yidhi dadkii deriska la ahaa oo ogaaday tiri ha u sheeginina anaa u sheegaye adinku ha u sheeginina waayahaa la yidhi cashay u diyaarisay ou iska casheeyey habeenkiibay waxaa layidhi aad suuro wanaagsan iskugu soo suuraysay waa habeenkiibay wada kulmeen waa waa joogeen su-aal bay weydiisay waxay tidhi waxaan ku weydiinayaa abuudalxow haddii qolo ay alaab kaa tabal caadhaysato ama wax caariyo kaaga qaadato oo qofkii alaabta tabalcaadhada kaaga qaatay aad tidhaahdo maaligga qofkii hadduu yidhaahdo iisoo celi alaabteed caariyada iga qaadatay ama tabal caarada ma diidi karaa bay tidhi markaasuuuhi may wuxay tidhi wiilkaagii ilaahay ajir uga raadso caadriyow nagu ahaay ilaahay baa iska lahaay annagu maba lahaynba ilaah u joogay subxaanahu wa tacaalaa ilaahay ou u joogay baa nafta ka qaaday bay tidhi umu sulaym waa meyd bay tidhi halkaas ayuu waxa weeye oo wiilkaagii isagoo meyda ku daboolan yaha oo ku dadan yaha bay tihi bal fiidriya walaalayaal gabadhaas sabarkeedu wuxuu gaadhay أويل كيدي أو ميدة إن أي وحو يزود كيدي لم عاملاته هذا أي تصاله يا إيه علم يا إيه كأي تصاله أو كا وحاوي أنت لأك يا إيه يقين أنت لأك أي إلهي جارسي درجة دا أي كبح حشي أي صوصع كان نبي عليه الصلاة والسلام أبو ضلحة وحال لي روو شوغي صبح يبو صوب حي نبي أنو عليه الصلاة والسلام مركاسو كويري رسول إلهي ويل كيجيو ميدا إيه قريضي حالي أرين تاسبان لكل مي نبي قوحو يري عليه الصلاة والسلام أعرستو في ليلتكو حالي عرس نحذي نممري أيو يري عليه الصلاة والسلام أعرَّستُم الليلة حالي عرس نحذي نممري معناها موضا كلانتين كلان كي زوج كي سوچة كد حيي ميدا نحمري مركا سوير يري, نعم. يرى نبي عليه الصلاة والسلام اللهم بارك لهما إله ويل كاس وابد نطيه حالي إلهو كلن كأي وضا كل مين إلهو بركة كثيبة ورنبق عليه الصلاة والسلام بل في ريا ولا ليال متكاس إلهة باقاتي لكن كلن كي حالي أي وضا كل مين إلهو بدل غير قبا كثيبة ورنبق عليه الصلاة والسلام وحالي رهبين كاس أم الصليم وحوي هابين كاس ويل با أورغالي وبليه و... و... سي مركي دمادين ويل ويل بيدش وحا لوبحي بحي يويل كا وحا إلهي أو بدل عبد الله با عبد الله ابن أبي ضلحة تا لو بحي ويل وحو سقال ويل سقال كاس ويل وحي أهاترين با الليري. حفاظ القرآن سقال أو ضش قرآن كدوريرنية. أو إلهي ويل سي. أو, أو حان ربا أبو ضلحة أو دلي.

قفك استهدئ مصيبة كت ماذا كلمة أقوه الرئيذة أو النبي محمد عليه الصلاة والسلام الصحابة مركي اللي باطل كل مان أو أقدر دار متشري أو وحوى يقطع زيه أو أو كبر وإن إلهي الله الله سبحانه وتعالى وإن إلهي وحوى لو استرجع صدق وإن لغو الصبر قدرت إلهي لأن الشيء عن رعي قرما القري مش لا يبقى القري ما هذبوا رعي هذي قف كان أود لهاي مكبت بعد لهاي haddii adugu aad dadaali laheyd ma ka badbaadi kartaa ma ka badbaadi kartid weeyaan waa uu qornaay looxul maxfuud buu ugu qornaay asagoon adduunyada joogin baa la qoray dhulkaan oon la abuurin baa la qoray cirkaan oon la abuurin baa la qoray wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasallam dhulka iyo cirka intaan la abuurin konton kun oo sano muddo ka horrayda ayaa la qoray oo qadaha ilaahay uu shay walba qadaray haddana uurka hooyadaa habeenki a ku jidhay مأفر با وحا لغو قري ما أفر اللي يري ملقا أقر عمل كأو سميلا هي قربا اللي يري إنو يهي دمر أمني يهانا قربا اللي يري وحو الله هي رسقي سنة قر أتشي سنة قربا اللي يري مركا ويكو قريت وحي كو قدع له هي وكا فعويهن واتن لي لهذا ولا ليال وحو يسدا سيد دين توغا هذا سيدا أي دين تا إسلامكو وقشا النبي عليه الصلاة والسلام صبر كوناك أولي يهي إيا فضل أولي الدين تاسي وشاك يدي سيدو كالاتو وحو وحا اللي هدا نبقى أن عليه الصلاة والسلام مركا لغا هاد لايو أحاديثة وحاوة يأخنتانو صار سابسا وحا بكا مدبا اللي يري رسولك عليه الصلاة والسلام وحا اللي يري قبر أو نبقو دالي أيام مال المال مها كمدة نبيك وحي أصو قرطيبا اللي يري وحاوة يان وحي أصو قرطي نبيك عليه الصلاة والسلام فرتين

مركز كير النبي عليه الصلاه والسلام. وحات كتل هدابه يري ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده بأكل المصمم فلتحتسب فلتصبر ولتحتسب يري النبي عليه الصلاه والسلام. وكلمات كالاسكوت تعسية مركي مصيبة بعضه سيدنا النبي قال لقص حديث كيس. وحي يري النبي عليه الصلاه والسلام الهي وحو قاتو السقع ilaahay wuxuu bixiyo isagaa iska leh shay walba ilaah agtiisa wuxuu ku yaallaa ajel magacaaban oo waxa weeye madalaysan gabadhu ha sabarto ajirna ha ka raasato oo uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasallam marka waxaa loo baahan yahay inaad sabarto oo wixii kugu dhaca aad ku sabarto ayaa loo baahan yahay ummadii hore waa la dhibi jiray waxaa loo geysa jiray nabiga calayhi salaatu wa salaam maalin bay asaxaabta u yimaadeen dhibaatooyinka loo geysanayay usoo sheegteen markaasuu yidhi ilaahay waxa weeye gargaar noo weydii bay dhaheen markaasuu yidhi ummaddii idinka horrayda waa la dhibi jiray qof baa la soo qaba jiray buu yidhi markaasaa miishaar lasoo qaadi jiray gaaladu miishaar bay inta qaadaan eeay dhihi jireen diinta ka laabo gaal ee islaamka hadduu ka laabo waayena halkaa madaxa inta laga saaro aal jirkiisa laba loo kala dilaaci jiray marka sabra ayaa la yidhi sidaasaa ummaddii hore loo dhibi jiray waxaa la yidhi ummadihii hore eqayb ka mida baa la yidhi nin gaal ahoo waxaa jiray boqor ah marka dad baa islaamay muslimiin dad muslimiin ah oo waxa weeye oo si qarsoodi ah islaamka u qaato u ogaaday wuu soo uruuriya baa la yidhi asxaab ul ukhduud baa la yidhaahdaa wuu soo uruuriyey wau isku keenay markaas wuxuu yidhi ka laabta islaamka haddii kale waa laydin gub waa laydin gubayaa waddooyinka geesahooda godad baa laga qoday dab ayaa lagu wada shiday وحو قفك قفكي كلا بوا يدين تدب كاسن كوريدا يا بو يري تدباتا إيا أو دبكي كتوري يبال ليري أو دبكي كتورة إلهي دراد ديس أيا اللوغو ولا ليال إلهي دراد دي بال لوغو سورة دان البروج بال لوغة شاكايا أحاد ديس تن واللوغة عليه الصلاة والسلام قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إدهم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد والله الله أصحاب الأخدود كوة أصحاب الأخدود كوة شح, شح مها أصحابك أو ضبك خري أصحابك ضبك جيسيه سيف الدستان باليري مركز داون ين ضبك مسلمين تقول عذابي أو ضبك اللقطة راسيد اللو عذاب ين وكو قصلي ين wax kalena kula dagaali maayeen gaaladaasu muuminiinta ay gubayaan waxay kula dagaalamayeen ilaahay maxaad u rumaydeen subxaanahu wa tacaala intaasay ummadda u dhibayeen baa la yidhi bal fiiriya miishaar ayaa madaxa dadka looga kala jeexi jiray wakhtiyadii horeeta islaamka ilaahay daraaddiis baa loo dhibayey markaasuu nabigu yidhi qofka markii masyaarta lagu jeexayo xataa ilaahay beeni haddii la yidhaahdo ma usan yeeli jirin baa la yidhi dab baa lagu tuuray ilaahay ka laaba maynay dhaheen jidkiisa

مركز وحو يري اتق الله واسبري يا أمي اتق الله واسبري بو يري. هو يدي يي إلهي كعب صبر بو يري دول قاد يالو أو دبك اسكتور بو يري. لأن محايا لي بويري بو يري. فإنك على الحق بو يري. يا أمي اسبري فإنك على الحق حق بات كتا أنت هو يي صبر دبك اسكتور ساسو كو يري هدي بل فيري سيدا اللور لبعطينا يو sabarka marka la soo qaato waxaa ka mid a miihaaladiisa oo diintu ay caddaynayso nabigu isagoo maalinka hadlayaa layidhi calayhi salaatu wasalaam fadliga uu sabarku leeyahay ayuu wuxuu yidhi wa sabru diyaa-on sabarku waa iftiin markaad siraadka dushiisa maraydo iftiinka aad ku marayso ood ku badbaadi kartaa waa sabarka kalia weeyaan waa inaad sabarka aad waxa weeye kaalmaysataa sidaas oo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asaga oo sabarka ka hadlaya wuxuu yidhi عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير كله له خير وليس لذلك لأحد بويري صبرك كل جيس بوا خير بويري لأن وحوي مؤمن كأرنتي سان ليا بويري صبرك وحوي مؤمن كأرنتي سان ليا بي مؤمن كأرنتي صورنا وا خير قفك لأرنتا مهلي كارو لأن مؤمن كهدي دبات جارت وو شكريا خير خير لكل منا هدي أو دخير لكل ما وحوي هرت أو كشكرنا إلهي مرك وحوي ما داب أو كشكريو أشرب كسينا يا سيدا صوك لا توحي النبي عليه الصلاة والسلام هدي دبعت مصائب أو لكل ما خير بأوها رساه النبي عليه الصلاة والسلام وحوي النبي أن سيدا صبرك أو جهضلي فضل جيس يوناجيس ترذب بدن أن لسوكه بكرن نبي أن كهل عليه الصلاة والسلام

cilmaga ou dhalay markuu geeriyoodo ruuxa markii carruurkiisa uu geeriyoodo ilaahay wuxuu su'aalaa malaa'igta ayuu su'aalaa wuxuu yidhaha addoonkaygu muxuu lahay markaasay dhahaan baa la yidhi ilaahuw wuxuu laha aduu kugu mahdinaay aduu kugu mahdinay ilaaheeyow markaasuu yidhaahdaa guri janno u dhisa gurigaasna waxaad ugu magacdartaan guriga mahadnaqidda ugu magacdara guri janno ayaa loogu beddelayaa sabarka marka ugu horrayda oo musiibadu ay e kula kulanto ayaana loo baahan yahaa baa la yidhi marka ugu horrayda oo dhibaatadu ku gaarto ayaa waxaa wanaagsan inaad sabarto ood ilaahay xusuusato subxaanahu wa tacaalaa oo dhibkaas kugu dhacay aad tidhaahdo waxa weeye aad ilaahay dartii ugu sabarto le-anna waxa weeye dhibaato ayaad la kulmaysaa dhibaato ayaad la kulmaysaa weeyaan dhibaatada markii aad la kulanto inaan sabarno ayaa loo baahan yahay

miishaarbaa inta la soo qaado ayaa lagu jeexjeexaa haraggiisa iyo jirkiisa lagu googooyaa diinta ka laabo ayaa lagu qasbayaa mana uu yeelayo ilaahay cabsidiisa ayuu mid kastaa ku geeriyoo jira uu yidhi nabigo calayh salaatu wasalaam sabarka waxaa la yidhi marka ugu horrayda waxa weeye qofka xaraar oo ula muuqdaa baa la yidhi waa ku adag yaha macnaha marka ugu horayda wuu kugu adag yahay laakiin waxaad ku gaaraysaa guri janno ayaad ku helaysaa weeye markii aad ku sabarto oo dhibka kugu dhaca aad waxa weeye ku sabarto ilaahay wuxuu kuugu beddelayaa guri janno ayuu kuugu beddelayaa li-anna adoonkiisu markii uu sabro waxa ilaahay malaa'igta su-aal ah addoonkaygu muxuu lahay wuxuu lahaay ilaahayo wou sabrayo alxamdulilaahi buu lahaay guri janno oo lagu magacaabo guriga mahadnaqidda ha loo dhiso ayuu ilaahay leyy subxaanahu watacaala marka sabarka inaan kaalmaysanno ayaannu isku dardaarmaynaa aayaad aad u fara badan ayaa ku soo arooray nabiyullaahi yacquub oo kaleeto markii nabi yuusuf laga qariyo ceelka lagu riday wax kale ma usan dhihin fa sabrun jamiilun waallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun buu yidhi aniga wax kaloo maanta ii furan ma jiraan kaliya maadaaba dhibaato la ii geystay oo wiilkaygii layga qariyay aan jeclaay maanta waxaan kaalmaysanayaa sabar buu yidhi waa nabiga ilaahay ilaahayna waa u gargaaray nabi yuusuf markii waxa weeye ee ninka meliga ah ou la noolay oo xaaskiisii ay ku been abuuratay أو أي وحوى السبر بوكال ميستي إلهي أنا نو... إلما كهذا الشيء ويان المير. أيو إلهي كهذا الشيء أو ركعي إلهي بأو جرجاري مركز السبر ك كا... عائشة بنت أبي بكر الصديق مركي اللقب بين أبو رطي أو إفك اللقب سمي أو منافقين تي وح كرة اللقب بين أبو رطي سبر بيكال ميستي هذا الكي النبي يعقوب أو يري أو كله. أي تريبا اللي سبر بيك أي استاكتي إلهي وأوكال مي آيضا القرآن أو برياليه أيو إلهي كسر دتي قبر الورنشري وحوية آسيا بنت مزاحم وقلطه أو فرعون أو قبيتري إلهي بيرومي ذي مؤمنات بير نقطي فرعون ووقبتها ق عن جعان... ق عن بمالكupiterي بالليري ق عن تان مالكupiter ق عن مال لقطان مال لقطة كلام مال جدا عضو مال وشي فيها مركز واحد الليري أو وحوية أو دليه والله جراعة قلب مرال الله صادريه صبر بيكال ميسيتي ilaahay jannadiisaa lagu amaalmariyey qur'aanka looga sheekeeyey oo waxa weeye sharafteeda looga hadlay nabiyullaahi ciisoo kaleeto hooyadii maryama bintu cimraan markii ay nabi ciise dhashay hadallo xun ayaa lagu tilmaamay oo waxumay ku tuhmaysteen ilaahay baa beri yaalay wiilkeedii bu ilahay ka hadashiyey nabi ciise ilahay ka hadashiyey isagoo yar sabar bay waxa weeye kaalmaysatay ilaahay baa u gargaaray marka sabarka sidaasu waxa weeye wuxuu u yahay shay muqaddas ah oo waxa weeye e waajib nagu ahoo qof kasta loo baahan yay inuu kaalmaysto asxaabta nabiga xisaab ma leh inta waxa weeye dhibaato loo geystay oo ay ku sabreen saxaabiga la yidhaahdo ee khabaab ibnu arati oo kale saxaabiga la yidhaahdo markii islaamka uu soo galay dhibaatada loo geystay xisaab ma leh n walaalayaal waxaa loo geystay saxaabigaas dab ayaa la saari jiray jirkiisa wuu gubanayaa dabka waxaa la yidhi dhacaankiisa kubaxaya ayuu dabku marka dambe damaabaa la yidhi dhacaankiisa ku bixi jiray jirkiisa dhan wuxuu ahay saxaabigaa la yidhaahdo khabaab ibnu arati lafo iyo seedo toxoba ayuu ahay baalyi oo harag lagu arag ayuu jirkiisio dhabarkiisu ahay dabbaasaa loo saari jiray waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a sayidina cumar binu khadaab ayaa su'aalay wuxuu yidhi khabaab ibnu aratiyow diinta ilaahay dhibaatadii lagugu geystay waan ka war qabaahe bal wuxuu yii nooga sheekay buu yidhi markaasuu yidhi baa la yidhi

oo rasuulka uu rumeeyey gaal la yidhaah umaya ibnu khalaf baa cadaabi jira oo dhibaatay jiray ilaahay daraaddiisa u cadaabi jiray ilmaha yaryar ayuu u dhiibaa baa la yidhi markaasuu yidhaa kulasoo wareega maka o dhan kula soo wareega lasoo mara meelaha waxa weeye garaaca ayuu yidhaahdaa baa la yidhi waa ulbaa lagu garaaci jiray meesha qoraxdaabaa la fariisiyaa baa la yidhi meesha qoraxda ah ayaa la fariisiyaa gaajo ayaa loo dilaa baa la yidhi meesha cidriddaa inta la fariisiyo بقح وين أوكر قدعة نطلوتشي فيو آحبك الله قصة رابعة ليري أي إنسان قاذف كريم مركز أبوح لو هيبها لا يري لا والله لا تزال هكذا حتى تموت أو تكفر بمحمد إله نكر مايه سان آت قصنتها لقاب بحين مايو بقح الله قادم مايو نطلب الصين مايو تلك اللي قاتل مايو إلا كم بين اسم سبحانه وتعالى أما النفط كان بعضه النبي محمد كأنكرته كأ سبحانه وتعالى صنم كاللات يرسل ليرانا أتكرر ميضا مركز سوحو ليه كريبا الليري أحد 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 إلى هبا كاليا إلى هبا كاليا إلى هبا كاليا. وحل بيانا سبحانه وتعالى إلى هاي الدرابي صلى الله وأت كي دينت إن لو أت باهانتا إن أت كدك ويشار مالنا يو مالنا لقتك يو ما إيمانكم ما هو ولا ليال حبكنا معهن اعتقادك صوبنا إيمانك وحلقو يقانا ميل والبود مريسو إن آد مؤمن أهاتو وإلا آد إن إيمانك آغا إيواناك آكو سعوتو أيا هنية أو دين تمرنا مرنب كفانين أو آدن مرنب كرير مغالوبين أو مرنب آدن إسبدلين أو مانك إيا مسكحة إيا عقلق اللقاء قادين لأن الشرف فوردن إسلام كا يقيمه وناغوردن إسلام كا يوكوشرا وإسلام كا يوكوشرا وناغوردن وحكا وناغسن او كشرف بدن اسلام كان ملها الدون اي اخرنا روح اسلام كان رماية راعة كو رغمة كو اتكيستة معناها عنها وحا ويدنتا ايو الهي ابا لنقاضي نبي محمد ابا لنقاضي عليه الصلاة والسلام او له لو قب شاري كاملة كلا وحا كم ولا ليال اصحاب تمرك لقهد لايو صبرك سيدو الهي درتي اقول صبرين او دين تا وحا ويقوم متدين او نباتذ waxaa ka mid a tusaalaha marka lasoo qaato saxaabiga la yidhaahdo camaar ibnu yaasir ayaa ka mid ah camaar ibnu yaasir wuu soo islaamay asaga iyo waxa weeye aabbihii iyo hooyadii gaaladu dhibaato badanay u geysteen ilaahay daraaddii baa loo dhibaataynayey abujahal baa ka mid a dadka dhibaatay jiray waxaa la yidhi markay cidrid ay noqoto qorraxdaa la jiifi jiray baa la yidhi markaas baa la garaacaa iyagoo bannaanka jijiifa oo gacmaha isku xirxiran yihiin ayaa la garaacayaa نبي قام مال صمر يا عليه الصلاة والسلام أيضا الله أي أيوه غير آل ياسر أو مال بنانا اللتي في أو إلهي الدراد دلو أو نبي محمد محاط الرع لو عليه الصلاة والسلام مركز نبي كي صلى الله عليه وسلم صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة وحوير يرى نبي صلى الله عليه وسلم رير آل ياسر صبرا بلنتي نوا جنة اي أيوه نبي محمد عليه الصلاة والسلام ماشى أدينك موعد إدينة وا الفردوسة جنة الفردوسة أيو يري محيكو قارين وحكا لكم إيسان قارين إلهي بي أقو سبحانه وتعالى وتبطل إليه تبطيلا إلهي أقو إنا إلهي أقو أضع اللوبة هنيا أو إلهي هي سداسي كو قارين أنك أيضا ما أنت قفنان قصبين ووحنا الدلال الأركنين أو عدك قصبي الأركن الدنيا حن أو بربرة أ آه إلهي دينتي تسلوغتك يا ولا oo islaamkii looga tegayaa oo asfurkii looga tegayaa oo sharaftii looga tegayaa oo maxabbadiiyo iimaankii looga tegayaa asxaabtii rasuulkana ayagoo la garaacayo oo la gubayo oo korkooda la taagan yahay oo qoraxda ay yaalliin oo wax kasta loo geysanayo ayay dhaheen marnaba ka fuqi mayno diinta islaamka annagu wax kasta haddii la sameeyo heerkaasay taagnaayeen camaar binu yaasir aabbihii cadaabtii la cadaabayu u geeriyooday عمار بن ياسر وحوي جبادي لا عمار هو يديس عمار بن ياسر لا شيء ولا أورن شري سمية محاكو دعي ولا ليال إلهي درتي باللود اللود نبي محمد محاط أرعى ذي باللود دلي وابل الدلي بق سدي أي أجرع عيان مركي بيته قال كي أبو جهل أهاي بربو صوقاتي وحال ليير وح وجم ذي بالليير وحوي أه محل كأي وجم ذي فرتش أي وجم ذي بالليير برتاسي كدلين نفط أو جب حضي

marna waa biyo ayaa inta la geliyo aa lagu maasheeya markaasaa la orhan jiray nabi moxamed beeniye calayhi salaatu wasalaam mana aysan yeeli jirin haba yaraate waxaa ka mid aha saxaabta dhibaatooyinka loo geysa jiray saxaabi la yidhaahdo abuu fukeyhata la yidhaahdo aad baa loo dhibaatay jiray xarig baa lagu xidhaa dhulkaa lagu jiidi jiray asagoo xarig ku xiran baa la yidhi ilaahay daraaddii baa loo dhibaataynaya wuu sabrayaa wax kastoo loo geysto macnaha waxaa ujexinjixi maayo wuu sabraya waa la garaacayaa wax kastoo loo geysanaa ma uusan kala jeclayn sidaas ayaa waxa weeye loo dhibaatay jiray waxaa ka mid a masalan asaxaabta la dhibaatay jiray oo ku sabri jireen dhibka loo geysanayo gabadha la yidhaahdo zinniira iyo nahdiya iyo waxa weeye iyada wiil ay dhashay ee gabar ay dha ibnatuha iyada gabadheedii iyo umu cubays gabar la yidhaahdo waa gabdho addoommo o soo islaameen gaaladu kulligood waa dhibaatay jireen dhibaato ayy u geysa jireen baa la yidhi aad baa loo cadaabi jiray ilaahay daraaddii ayaa loo dhibaayey wax kale oo lagu haystay haba yahaatee maysan jirin intaas oo dhibaato ah waxay ahaed waxa weeye dhibaato diinta islaamka ilaahay daraaddiis iyo diinta maxaad u qaadateen oo asxaabta loo dhibaataynayo dhammaantoodna waxay ka qaateen qodobka ah waxa weeye inay sabreen oo dhibkaas ay ku sabreen nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sayidunaa abubakar usidiiq ilaahay dartiisa waxa weeye wax ay god u galeen god saddex habeenuu ku jiray nabigeennu ou ku jiray markauu hijroonaayey god buu ku dhex jiray godkaas wax kale umaysan gelin waxa weeye diinta islaamka ayaa darteed ayaa dhibaatada loogu geystay way ku sabreen god bay galeen saddex habeen bay ku jireen ilaahay baa u gargaahay subxaanahu wa tacaala marka sabarka inaan annaguna isticmaalno oo wixii nagu dhaca aan ku sabarno ayaa loo baahan yah هل عرور كلي قفكو كجير أو كصب ليري نبي غوحوت المامي عليه الصلاة والسلام إنو أن قنايو نارتا إنو حجاب وأن قنايو نارتا إنو وقاية كاغن نقنايو حدي أعطي مؤمن أو ناقص هل كا عرور كليئة. أو وحوي أت كصبرتو أيا بقيا ما لكون وقاية من النار مركز صبركو أد بوفد بدنيا إلهي دينتي سروي أمانت وحال ليري نبي عليه الصلاة والسلام مالين gabar kor taagan wii gabar uu ka dhintay wiil oo qabrigiisii dusha ka taagan oo ku oynaysuu nabigu soo maray calayh salaatu wasalaam markaasuu ku yidhi baa layidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo gabadhii la hadlaaya oo wuxuu ku yidhi sabar buu yidhi oo ilaahay ka cabso markaasi nabiga ma isan oqoonin xanaaq waxaa la yidhi waxaa ka batay murugtii baa ka badatay markii dambaa a lagu yidhi rasuulka ilaahay buu ahay qofkii kula hadlaayey وي صور النبي عليه الصلاة والسلام مرك عصب كت ربا ليري إلى كإلهي يو أيان صبرية يا نبي مرك عليه الصلاة والسلام الصبر إن بصبر عند سدمة الأولى صبر كشرف تبضن أو وحوي فضل جبضن ومرك ربا تضو كقول رعض أو كوبات إن تراهدو إن لله وإنا إليه راجعون دتك صابرين تاه او صبر كبضن الهي وحو جارسيا صواب أبو فربضن انت دا دا وحال إذا دك صابرين تا اجر كود قيامته وحال سيا بغير حساب لا ما حساب يبا وحان أقوه هري ابو بكر الصديق الهي ايات قران وحو كيري. انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب دك صابرين تا اجر كود وحال لو أيضا ايدون بل حساب لو ايضاً بل حساب اون حساب با ايسون صومر ايا بل اوفيا مركا وحاو صلوا اماني ابو بكر الصديق با اوغوه الرأي ضدك صابرين الهي ما لبضن اماني مركي يقف لباتكو قيستو انات كو صبرتو او اد الهي دراد دي ايا ولمن صبر وقفر ان ذلك لمن عسم الامور او الهي قفكي صبره او قفك لباتد او قيس وارنت اللوبة هاي هم او الهي سبحانه وتعالى صبر كوا افتين ولا ليال وحوى يظلم قنا ومقدي قرآن كنا حجو كون قنايا الهي انا انو كعب صن سن... الهي, إلهي كعب سنو. او كان اللوبة هاي مركا او قوه الرئيدة او وحال غياب با صبر كان اي لأنه حصوصا لانا الصبر كصبر في مذاقته ولكن عواقبه أحلى من العسل

و مرغوني لكن اخر كاجم هاد جاري سا مراه كوسو هيا نهايين مراه كوسو هيا نهاية و الى هي رديس مراه كوسو هيا نهاية و ان الى هي شندكوغلو بغيرها هساب مراه كوسو هيا نهاية و ان الى هي بدل غير قبى مراه كوسو هيا نهاية و ان الى هي و ان اب بشار او هلوسو الى هي شندس و ان كوشرته سبحانه وتعالى marka sabarku sidaas uu fadli badan yahay diintuna aad bay u ammaantay dadka wanaagsan oo dhanna waxa weeye dhibaatooyinka y dhibaatooyinka ku dhaca way ku sabraan dadka saabiriintaana ilaahay wuu ammaanay waxa weeye wanaag badan inay leeyihiin ayuu ilaahay ku ammaanay inaan ka faa'iidaysano ayaan isku dardaarmaynaa sabarka ilaahay kuwa ku irsaaqo rabbi ha naga dhigo oo waxa weeye saabiriin noqda oo dhib kastoo ku yimaadaba ku sabra le-anna waxa weeye adduunkan waa laga tegayaa qof kasta waa laga wadayaa khayru khalqillaahi nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada ka tegey asxaabtii rasuulka oo sidaad ogeed u jeclaay waxa weeye adduunyada nabiga iyagoo jooga qaybo badan oo ka mid a ayaa adduunyada laga waday qof kastana wuu ka tegayaa owlaaddiisii oo nabiga isagoo nool ayay wada geeriyoodeen gabadhiisii faatima bintu rasuulillaahi kaliyaha nabiga u nooleed baa la yidhi marku geeriyoonayay calayhi salaatu wasalaam جبر دي سنة نبي جو حي بيس عليه سلامة وسلام مدلق لحبرات أي نبي جو نلش بيس صلى الله عليه وسلم وحال يروح حد باتوينك وحوى يكون عضو أو كصبرة قيام ذا وحو جاري درجاء دوين باليري أو ضدك عن صبر أو أيوه مركا وحوى أي عاف إي, أي سنهيل أيوه ليه ضدك عاف مات كصغناي وأن لكل مترين qiyaamada markay yimaadiin waxay arkayaan baa layidhi dadkii ilaahay waxa weeye masaa'ibta ku riday oo ku sabri jiray darajada ay maanta gaaheen ayay arkayaan markaasi waxay jeclaanayaan yaa adduunyada idiin celiya oo adinkana dhibaato idinku soo rida oo jirro idinku rida adinkuna aad gaartiin derajadan oo kaleete eh hadda maalinkaas waxa weeye sharaftaas badan waxay usoo hiyanaysaa dadka sabarka badan oo dhibaatooyinka ku sabra oo saabiriinta ah oo waxa weeye ilaahay jannada gelinayo bikayri xisaabin imaamu shaafici baa la yidhi ayaa nin wuxuu ku wxuunin baa waa la yidhi wuxuu u yidhi nin baa wuxuu u soo sheegay wiilkiisi inuu ka dhintay oo aad u calaacalayo markaasuu yidhi sabar ku dadaal buu yidhi sabarka ku dadaal tacziyo ayuu u qoray waa uu macnaha tacsiyo u gudbiya baa la yidhi isagoo hadalladii uu ku yidhi ay ka mid ahaad haddii wuxuu yidhi aad sabri waydo oo wiilkaagii wuu kaa dhintay aad ku sabri waydo laba musiiba ku kulmayda buu yidhi laba musiibo labadaas musiibo maxay yihiin waa midoo midda koobaad waxa weeye haddee m laba musiiba kugu dhacayda buu yidhi midda koobaadi wiilkay wuu ku dhaafay midda labaadna ajirkii aad ka heli laheed haddii aad ku sabarto wou ku dhaafayaa marka labadaa waxa weeye ayaa ku dhaafaysa weeye labadaa macnaha waxa weeye musiibo ayaa ku kulmaysa waxaa loo baahanyaa marka waxa weeye inaan sabarno oo aan dhibaatooyin ku sabarno walaalayaal oo aan waxa weeye wax kastoo nagu yimaada sabarka inaan kaalmaysanno inaan ka bilowno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahaw adaan kuu sugnaanay ilaahaw adiga xaggaagan usoo laabanaynaa ilaahaw dhibka nagu dhacay beddel khayr qab ilaahow naga sii ilaahaw musiibadan waxa weeye ajirkeeda ilaahow na soo xiji inaan nidha ayaa loo baahan yahay caafimaadka inaan ka shukrino jirrada inaan waxa weeye ku sabarno ayaa loo baahan yah أنا صبرنا إن عند ما صبرنا لو بعي أولاد هذي يودن إن لو صبره والدك كو هذو جير يودن إن صبره عذر هذو كو إن صبره وح كستود لك ولا أنت إن صبرته أي لو بعي لأن واقب إلهي هذا نفضل آد أفر أبدا أي صبر كل إياه وأنا الصندي دي النبي محمد عليه الصلاة والسلام وأنا طريق إلهي أو أمضى وحوي أدر دارمي وأنا شتك صابرين تأيدتك وأنا أكسن مران وإن وأ أيضا إلهي وحن ويدي سنينا إنو ذنوبنا الدافو ذنوبت المسلمين إنو دافو إنو إسلام كفرت إلهي أوسيو إنو دباتد إيا شرط إي فتنة إيا دبك أدون كهل إنو كل جي إسلام كأكدم إلهي أو توفيق إيا وحا ويا موافق إيا كلا إلهي إنو نويبوه أو إلهي جرجار حق سكيمت أو إلهي أو نصيو الله مغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب معلمنا وذنوب مشائخنا وذروب المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قاضي الحاجات اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا قفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته